أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسودة واد واركا صباحنمي أعلن سيدة ميديا فضلاً هاد نوغو عصبتهاي سبسكرايب سار قم بيلك فرد واركي قدن بي يوا صباحنما أحدا قضبا حساسي اي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي اي قربك عبدي حانش عبدالله يو قدومي الدور تي كد مركي شالي قربك مهدي قولي دي هقامين ايان فيلا صوماليا اي دورتين قدومي اسلام كاسين خلاف حقن اياك صباحيا doorashooyinka gobolada waqooyi raisul wasaare roble ayaa si qasay oo garabka mahdi taageeray afar xubnood oo kamid ah gudiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa doortay gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen kadib markii gudiga doorashooyinka garabka raisul wasaare ku xigeen ka dalka ay doorteen gudoomiye cusub garabka abdi xanshi abdullahi ee gudiga maamulaya xulista kuraasta gobolada waqooyi ayaa mar kale gudoomiye u doortay suleyman caydiid cusmaan halka ay ku xigeen ka u xusheen abdi shakur abib xayir arintan ayaa cirkiis ku shareeftay isla markaasina waxay u muuqataa doorashooyinka qaranka in ay iminka halis galayso talaabadani waxay u muuqataa mid ay uga jawaabayaan codayntii sabdidii ka dhacday teendhada afisyone ee xukuumadda xilgaarsiinta iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ay garwadeen ka wada ahaayeen qadar xiriir xuseen ayaa loo xushay gudoomiyaha guddiga ee garabka mahdi guuleeda halka najiib xuseen samatar uu ku soo baxay ku-xigeenka kadib markii uu ka adkaaday ammaal sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka heer federaal qodobka ugu culus ee dhinacyada isku hayaan ayaa kala ah cabdi xaanshi oo doonaya in doorashada guddoonka lagu galo heshiis iyo dhinaca kale oo ka faa'iidaysanaya tirada badan ee xubnaha guddiga ka haysto dhinaca cabdi xaanshi cabdullaahi ayaa keliya guddiga ka ah afar xubnood walow guuleed dhinaciisa uu haysto afar xubnood haddana waxaa u wehliya saddex kale oo rooblo soo magacaabay kuwaas oo u janjeera dhinacyo mahdi guuleed islamarkaasina ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa garab siiyey mahdi guuleed waa doorashadii labaad oo ka dhacda muqdisho rooble oo si buuxda u taageeray garabka mahdi guuleed islamarkaasina waxaa laga dareemi karaa in rooble ama filla soomaaliya ay si toosa ula jirto mahdi guuleed dhinaca kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble ayaa hambalyo deg deg ah u diray guddoonka garab ka mid ah guddiga doorashooyinka somalilan ee doorashadooda ka dhacday magaalada muqdisho qoraal daqiiqada kadib ka soo baxay xafiiska rooble kadib doorashada khilaaf hareeyey oo isagu amray ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu ku booriyey xubnaha guddoonka la doortay in ay dardar geliyaan sida ugu dhaqsaha badan doorashooyinka iyaga oo kaashanaya guddiga heer federaal ee dowladda federaalka soomaaliya ra-iisul wasaare rooble ayaa sheegay inuu sii wadi doono waanwaantii uu ka dhex waday siyaasiyiinta somalilan oo ay kala hogaaminayaan guddoomiye cabdi xaanshi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi guuleed arrintani ayaa imaanaysa iyadoo ra-iisul wasaaruhu aqoonsaday guddi hal dhinac ah islamarkaasina qayb ka noqday labadii garab ee siyaasiyiinta gobolada waqooyi halkii uu dhexdhexaad ka noqon lahaa ceeb iyo fadeexad ayaa ka dhacday islamarkaasina guddoomiye cabdi xaanshi cabdullaahi ayaa wacad ku maray in ay doorasho gooni ah ku qaban doonaan magaalada muqdisho dhinaca kale xildhibaan jeeso oo digniin culus u diray madaxweynaha wakhtigu ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo xildhibaan daahir amiin jeeso ayaa safarka ay muqdisho ku imaanayeen wasiirka arrimaha dibadda kenya ku sheegay inay tahay wax aad looga xumaado maadaama uu sheegay in dalka uu ku jiro xaalad doorasho xildhibaan jeeso ayaa sheegay inuu madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo uga digayo safarka ay umamaamu ku imaanayso muqdisho isagoo taasi sabab uga dhigay in safarkeeda uu halis u yahay madax bannaanida soomaaliya master jeeso ayaa sheegay in safarka umamaamu ay muqdisho ku imaanayso ay ka dhalan karto faragelin lagu sameeyo doorashada soomaaliya iyo in dib loo soo celiyo ganacsigii qaadkii ka imaan jiray dalkaasi kenya sidoo kale jeeso ayaa sheegay in safarka haweenaydaasi uu ku soo aaday xilli la sugayo jawaabta dacwadda badda ee soomaaliya iyo kenya ayna macquul tahay in wasiirka ay waddo heshiis arrintaasi ku saabsan waxa uu yidhi madaxweyne farmaajo wakhti badan ayaad ku soo fara adeegtay dacwadda badda fadlan ha isku dayin inaad heshiis hoose la gasho kenya waa sharaf dhac aad dalkeena u keenaysid waxaana kaa rajaynayaa inaad iska ilaaliso heshiisyadaasi qarsoodiga ah ayuu yidhi xildhibaan jeesow wasiirka arrimaha dibadda kenya ayaa lagu wadaa inay booqasho rasmi ay ku imaato magaalada muqdisho sida ay ila wareedi lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta wasiirka arrimaha dibadda kenya ayaa la filayaa inay wadahadallo ku aadan xiriirka labada dal la yeelato madaxda dowladda federaalka kuwaasi oo si gaar ah diiradda loogu saari doono xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ila wareedyo ka tirsan filla soomaaliya oo warbaahinta u xaqiijiyey imaanshaha umamaamu ayaa sheegay in waxyaabaha looga hadli doono kulanka ay ka mid yihiin isu socodka shacabka labada dal xiriirka ganacsi iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dhowaan dib loo soo celiyey kenya ayaa si gaar ah isugu dayayso in dowladda soomaaliya ay ka dhaadhiciso inay dib u fasaxdo qaadka dalka ka imaan jiray
oo mudahakad ku jiray dhinaca kale madaxweynaha maamulka Puntland mudane Saciid Cabdullaah Dani ayaa shirku doomiyay shirka golaha wasiirada Puntland oo ka dhacay magaalada Garoowe shirka ayaa todobaadkani looga hadlay amniga dugsiyada quraanka ee Puntland xaaladda caabuqa 19 nabadeynta shaqaaqadii saxmeegaaga iyo siyaasadda biyaha shirka golaha wasiirada waxaa ka qayb galay madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland mudane Axmed Cilmi Karaash golaha wasiirada ayaa ka dooday dugsiyada quraanka lagu barto ee Puntland iyadoo ugu dambeyntii madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaah Dani oo gudi heer wasiir ah u saaray dib u habeynta iyo horumarinta dugsiyada quraanka ee maamulkaasi Puntland لكن ما توا عمرو شاقي ان دلك تريت لك حي اثيوبيا كتقال ميان وين تريت لك تقال ميان من المدح ويني وحي بنتين وابنتين وعكارنا بيت كودي انت ونولا وعكارنا الى وقت نوكيتي أعلن سيدي ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار ديك ديك فضلا نلا تشوك و سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنوغو عصوبتاي مع السنين.